muqalkan waxaan ku fiirineynaa calling string methods. Intaanan horta u gudagalin string methods, marka hore string muxuu yahay? String waxa loo yaqaanaa waa sequence of characters, waa sequence characters xarfa isku xiran. Haddaan si kale u dhaho, waa wax walba double quotes gudihiisa aad ku qortid string ayaa loo yaqaanaa. Haddaba string typekiisa muxuu yahay? String typekiisa waa class. String qaabkaas ayaa loo qoraa. Xarafka ugu horeyno waa uppercase. Maadaama class uu yahay, wuxuu yeelan karaa object. Objectigana wuxuu yeelan karaa static methods. Wallahi dhammaan practical ayaan ku arkaynaa. Tusaale, string classkan markaan qorno, maadaama class uu yahay typekiisa, waxaa loo yaqaanaa non-primitive data type. Ama primitive data type maahan. Primitive data types waxaa loo yaqaanaa int, float, char, boolean waa primitive. Laakiin string waa class type, waxaana loo yaqaanaa non-primitive type isaga. Haddaba maadaama class uu yahay, tusaale ahaan s1 markaan dhehno, variablekiisu muxuu noqonayaa? Qaabku datada u qabanaya. Variablekiisu waxaa loo yaqaanaa reference variable, sababtoo ah actual datada ma qabanayo oo qiimaha saxda datada kuma xareynayo. Wuxuu qabtaa memory address-ka oo objectiga, ama value-ga qiimaha aad ku shubeysa ama aad siineysa address-kiisa ayuu keydiyaa uu qabtaa. Marka practical-kan wuxuu dhan ku arkeynaa oo wax loogu qoraa ayaa jirto. Dhammaan intaan ka gaarno practical ayaan ku sameyneyna. String s1 equal empty string. Marka empty string ayaa loo yaqaan qaabkan markuu yahay. Gudihiisa daasaas u baxdid waa hal character waaye space-ka. So, hadda waa empty. Object ayaa hadda create gareysanay oo s1 ah. Objectigan ayaan ku shaqeysanayna. s1 plus equal java ayaan qoranay. Waa koob gareynayna. Kadib, plus equal dabcan waa soo baranay. Waa compound assignment operator waaye. Space ayaan baxnay. So, hadda maadaama empty string halkan aan ku qoranay, waxaana loogu darayaa java. Kadib space ayaan loogu xijinayaa. Kadib programming ayaan loogu xijinayaa. Kadib another space ayaan loogu xijinayaa. 24/7 ayaan halkan gashanay. Haddaad empty ka dhigtid, haddaad space baxdid, waa character. Haddaad number gelisid, waa string. Haddaad xarfo ku qortid, waa string. Qaabkaas ayaad gudaha wax ugu qori kartaa. Tusaale ahaan, output haddaan sameyno, oo s1 reference variable-kaas aan ka soo saarno, haddaan ran gareyno, waxaan noo soo baxay java programming 24/7. Initial waxaan siinay empty string, kadib java ayaan qorna halkan ay ka soo baxday, waxaan ku xijinay ku darsanay space programming ayaan ku xijinay, kadib space 24/7. Qaabka labaad aad u qori kartaa wuxuu yahay string s1 equal marka aad new string method. Methodkan constructor waayo waan baran doonaa. Empty string ayaan gashanay, kadib s1 ayaan soo qabsanaynaa same way, plus equal java, control d ayaan qabanaynaa oo badinaynaa, kadib waa space, kadib waa programming, another space, 24/7. Qaabkan labaadna waad u qori kartaa. Kadib variable-ka ayaan ka soo saarayna s1 same way. New-gan waa keyword, casharad kale ayaan ku qaadan doonaa constructor-ka. Marka java programming 24/7 ayaa noo soo baxday. Qaab saddexaad oo uu jira aad ku qori kartid, qaabkaas waxaa loo yaqaanaa string builder ama string formatting. Marka formatting aad adeegsanayso java gudahiis ayaa la isticmaalaa. Tusaale ahaan, static methods ayaa jira oo objective methods ayuu leeyahay. Haddaan wax ka fiirino, string builder ayaad qoranaysaa, sp object u qaado, new keyword, kadib empty string ayaan halkan siinayaa. Waa string builder ayaa la classkan. Kadib maadaama objectigan aan create gareysanay oo sp u yahay, methods ayaan wacanaynaa. Waa calling string methods ayaan isticmaalaynaa. Dot objectiga waxaan sheegnay inuu method leeyahay. Wuxuu leeyahay static methods. This object wuxuu leeyahay methods. Methodskan waxay member ka yihiin objectigan. Objectigu wuxuu member ka yahay class concept ahaan. Hadda kaba soo qaad, waxaan isticmaalaynaa methodkan oo abandon.
abandigan halka aan plus equal ka isticmaalaynay abandon ayaan adeegsanayna tusaale java control d ayaan leenaa badinina kadib space ayaan bixinaa kadib programming another space ayaan baahanayna control d line kale ayaan ku darsanay 24/7 ayaan leenaa abandon method kan wax kale ma sameynayo intaan ayuu isku soo xiraya isagana waa string builder ayaan lahaa waa class new waa keyword constructor kan new dan dib ayaan ka baran doonaa hadda shirka ma qosayso kadib system out ka ayaan isticmaalaynaa sp ga ayaan ka soo saarinaa object igana hadaan run gareyno waa in aan helna same way java programming 24/7 marka adeegsanaysid string builder waa formatting string formatting marka adeegsanaysid ayuu aad ugu fiican yahay tusaale hadda halkan waxaan soo gelinayaa hello ayaan dhahay waxaan rabaa hello java programming 24/7 inay soo baxdo hadaan run gareeyo hello da halkan ayuu ku soo daray space ayaan bartanka baxayaa mar labaad ayaan run gareynayaa si halkan space aan u soo gelino okay hello java programming 24/7 ayaa soo baxay marka mar rabo qaabkan inaan u soo saaro anigoo adeegsanayo string formatting ayaan waxaan rabaa bartan anigoo joogo in aan halkan ka soo geliyo una ka bilaabo hello java programming waxaan adeegsanayaa objectigeyga ayaan qornayaa kadib insert method ayaan adeegsanayaa index wallahi ayuu leeyahay tusaale index 0 waa halka qoraal ka soo bilaabanayo so sida darteed waxaan leenahay index 0 waa position 0 ayuu ka soo bilaabaya linki meesha ka soo bilaabanayo space ayaan baxaa kadib waxaan leeyahay hello isoo geli hadaan run gareyno hello inuu noo bilaabayo okay semicolon ayaan halkan ku xireynaa waan run gareynaa hello java programming because index ayaan adeegsaday insert method waxa loo yaqaanaa methodyadan waa static methods waa string methods why because marka length 0 ayuu ka soo bilaabanaya waa 0 index tusaale hello iyo java isku dhigan yihiin space halkan waan ka bixi karaa ma rabo space inaan baxo in aan soo geliyo space ayaan rabaa qaabkan soo gelinaya object ayaan soo qabsanaya dot insert ayaan leeyahay harfahan ayaan tirsanaya waa 1 2 3 0 1 2 3 4 5 position ka shanaad ama index 5 iga bilaaban lay space si so hello iyo java dhaxdooda waa inuu space soo garaa waa 0 1 2 3 4 5 dhaxdan waa inuu soo garaa space semicolon ayaan ku soo xireynaa control hadaan run gareyno hello space ayuu noo soo dhex geliyay index ka soo adeegsan kartaa marka methodyadiisa aad ay u badan tusaale string s java programming ayaan qornay qaabkan ayaan qornay waxaan rabnaa inaan hagaajino qoraalkan anagoo adeegsanayno string methods waa calling method stringa string s1 ayaan leenahay equal s.uppercase uppercase-kan harfahan oo dhan waa inay capital ka dhigtaa this method waa method colon waaye aan u waxanay this object marka objectigeena ayaan soo qabsanay dot wax walba objectiga meeshaan memberka waa inaan helnaa oo methodkan ayaan soo qabsanay si uppercase aan u adeegsano so hadda objectigan s2 objectiga s1 ayaan ka soo saarayna hadaan run gareyno java programming oo for waaweyn ayaan soo baxday okay waxaan kale u soo saari karnaa s-ta maadaama uu ku jiro dot ayaan leenahay to lowercase ayaan leenahay xarfo yar yar ka dhig hadaan run gareyno waxaan noo soo saarayaa xarfo yar yar ah this method is qaabkaas aad u adeegsan kartaa haddii aan originalkeena aan wax ka fiirino oo s-keligeed aan gelino reference variable-ka haddaan run gareyno wax problem ah kuma keenayo oo sida primitive data type oo override uu ku sameynayo oo kale maaha new string uu ku create gareyna kan wax effect ah kuma sameynayo primitive data type override ayuu ku sameynayaa laakiin this object new string ayuu ku create gareynaya muqaalkan halkan ayaan ku joojinayaa waxaan irduufana comments-kayga soo sheegaa assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh